Somalia. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. marka ugu horeysa waxaan leeyahay boqorka gogosha noo fidiyay iyo dhammaan dadka reer Puntland gaar ahaan kuwa reer Qardho dhammaan isimada madaxda dowladda Puntland iyo intii lug ku yeelatay in gogoshaan maanta aan isugu nimaadno. marka ugu horeeya waa mahadsantihiin. waxaan kaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen. dhammaan madaxda waa idin salaamay. maanta qardhaan nimid, qardho markaan nimid, waxaan la yaabnay sida naloo soo dhaweyn. waa anigii markaan shacabkii arkay iri khayr baan arkaayo qiimaan dareemee qardhay ma nabad baa. qalbigay qushuucee qiira ay qaadee qardhay ma nabad baa. inta kale waxaan idiin dhammaystiri doonaa markaad labaadood casuumtaan hadiiraayo. intaas ka sokow, waxaa runtii maantay mudan in la qadariyo inay halkan isugu yimaadeen culimaadiintii, inay isugu yimaadeen isimadii, inay isugu yimaadeen odayaashii dhaqanka oo dhan, iyagoo ka shaqaynaya in la heshiisiiyo dad Soomaaliyeed oo dhibkooda taagnaa laga soo bilaabo 2006. halkan waxa ka socda maanta ayaa ah macnaha dowladnimada. shaqadii dowladda Soomaaliyeed ayaad haysaan. waan idinku ammaanayaa, waa idinkaga mahad celinayaa, ilaahay ha idinla garab galo. waa iftiin cusub oo dowladnimo in labeentii bulshada oo dhan ay halkan isugu timaado, iyagoo ka dhiidhiyey in dhiig dambe aanu dalkeenna ku daadan, in wiilasheennu aanay islayn, in inta adduunyadu ay ka shaqaynayso horumar iyo inay dalkooda horumariyo, dal walba annagu aanan ku mashquulsanaan aan islayno, in odayaashii iyo culummadii iyo salaadiintii iyo simadii uu boqorku ugu horeeyo ay kulligood ahaayeen kuwii soo dhisay dowlad goboleedka Puntland, ka shaqeeyey waagaas nabad iyo Soomaalinimo. haddana aad halkan u joogtiin inaad dhammaystirtaan, inaad ka shaqaysaan, inaad dad heshiisisaan Soomaaliyeed. waxaan rabaa tani inay noqoto tusaale kuwa wax heshiisiinaya. waxaan rabaa inaad ogaataan dowladnimadii inaad halkan ka wadaan ha ka daalina. kuwa la heshiisiinayana waxaan rabaa inaad ogaataan hal dariiq keliya ha idiin furan, waa inaad heshiis ka qaadataan. waa bilow. waxaan rabaa marka waa idinka cidda aan siyaasadaysnayn, waa idinka cidda dareemay xanuunka loo qabo Soomaali midaysan in la helo, waa idinka cidda dareentay ama fahamtay in adduunyada ay naga tagtay, waa idinka cidda dareentay sida boqorku halkan uu lahaa taariikhda naga sheekayn doonto haddii aan isdabaqaban weyn. waa idinka cidda dareentay maanta haddii aan Soomaali loo hiilin inaan gaari doono maalin aan loo hiilin karin. sidaas daraaddeed ayaan waxaan rajaynayaa in dadaalka maanta aad wadaan aad u yeerataan salaadiinta iyo ugaasyada iyo oday dhaqameedyada kale oo idinka maqan dalka oo dhan meel walba ay joogaan kulligood oo aad ka shaqaysaan idinku ummadda Soomaaliyeed sidii laysugu keeni lahaa. annaguna anigoo ku hadlaaya magaca dowladda, magaca madaxweynaha, magaca xukuumadda, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan garab istaagay. heshiiskan maanta halkan ka socda isaga waxaan rabaa inuusan nagu soo noqon. haddii kani nagu soo noqdo tallaabo kale hore uma qaadi karno. waxaan rabnaa marka kan marka
madama aanan halkan joogo aniga iyo wafdigeyga iyo madaxweyne ku xigeenkii iyo gudoomiyaha ku xigeenkii baarlamaanka inaan sii horumarino ducadeena oo niraado kani wuu najaxay Allah ha barakeeyo indaas kisoo waxaan rabaa inaan idiin sheego anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed inaan qardho imaado waxay tahay inaan dadkayga u imid magaalo kamida dalka Soomaaliyeed dalkii aan ra'iisul wasaaraha u ahaa oo xaq igu leh inaan imaado waan qiraayaa inaan soo daahay raali gelinna waan ka bixinayaa muhiimadda marka waxay tahay maanta halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed waana misana kulligood inay rabaan inay taariikh ka tagaan qolo qolo iyo qabyaalad iyo gobol gobol waa soo tijaabinay way shaqayn weysay inaan ganacsano dowlad la'aan waa soo tijaabinay meel waa dhaafsiin weynay inaan qurbaha u qaxno aan wax ku barano aan shaqo ka helno waa soo tijaabinay iyadana meel weyn gaarsiin weysay wax walba aan sameynay way noqon waayeen miro dhal intaad ku seexatid habeenkii adigoo niyaddaadu fiican tahay aad seexato waxa isugu soo aruurtay Soomaaliya toosadii uu qaadayay Professor Dalax waxa isugu soo aruurtay Soomaalinimo kaliya waxa isugu soo aruurtay in haddii aanan midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeyn in haddii aanan Soomaali isu keenin in haddii aanan sharafteena soo celin kulligeen wax walbo aan haysano ama islaan ahaaw ama boqor ahaaw ama ra'iisul wasaare ahaaw in qalbigaadu u daloolo niyaddaadu aanay deganayn inaad dareensan tahay inay wax kaa maqan yihiin in markaad diyaarad raacdo dunida meel walba ka tagta aad dareemaysid inaad dalka dadka ka liidato inaadan dhammays noqon inaadan qaangaarin ayay ka dhigan tahay maanta marka waxaa la rabaa maadaama aan intaas qirnay adduunyadina ay ka shaqaynayso inay gobol gobol iyo qaarad qaarad isugu timaado annagu kama shaqayn karno qabiil qabiil iyo gobol gobol inaan u kala go'no iyo qarnigii 21-aad annagoo walaalaha inaan tukarad isku layno kama shaqayn karne waa inaan kulligeen ka dhiidhinaa aqbalnaana Soomaaliya inaanay kala maarmin lana kala noolaan karin dowladdu waxay qaadanaysaa doorka ay ku leedahay dowladdu laakiin waa idinka idinku dowladda marqaati iyo dhaxdhaxaad kama noqon kartaan laga bilaabo maanta idinku waxaad u baahan tihiin inaad ahaataan lafdhabarta dowladnimada dowladda inaad hagtaan si dhibkaan ku jirnaan uga baxno annaga madax ahaan maxaanala ka rabaa haddii aad xildhibaan tahay ama wasiir tahay ama madaxweyne tahay ama ra'iisul wasaare tahay waa inaan aqbalnaa shaqada ugu horeyso oo naloo igmaday inay tahay inaan ilaalino sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed xataa haddii ay kalifayso in la gaajoodo ama la dhibto inaan ilaalino xoolaha ummadda Soomaaliyeed oo aanan ku takrifalin inaan keenno cadaalad dadka Soomaaliyeed oo dhan u wada sameyn yihiin aqbali karaan inaannagu aan ka dulqaad badan nahay kuwa aan rabno inaan madaxda u noqonno inaannagu aan la nimaadno dulqaad dheeraada haddii la yidhaahdo laba qof oo madaxa oo isla shaqaysay dalka waa laga waayey waxay wax ka sheegaysaa ciddaana maanta waxaan rabaa markii inaan idiin sheego waxaan aaminsanahay anigu in dalka Soomaaliyeed uu ku socdo dariiqa saxda ahaa laakiin caqabado waaweyn oo horyaallaan waxaan aaminsanahay isbeddelka geeska afrika ka jira soomaaliya inuu u wanaagsan yahay fursadda ugu wanaagsanna soomaaliya ay leedahay waxaan aaminsanahay haddii caqabadahanna hortaagan aan kulligeen u wada istaagno aan iska dhigno qabiilkii iyo nanjeclaysiga dhinac laaluushka iyo danta gaarkaa dhinac xukun raadis ama dangaara raadis ka horeeya danta ummadda Soomaaliyeed haddaan dhinac iska dhigno waxaan ka badbaadaynaa khatartii uu noo tilmaamay boqor burhaan
waxaan ka badbaadeynaa in la waayo fursad dambe oo ummadda Soomaaliyeed looga soo celiyo hoggaan ku dhaala. Macnaheedu waxay tahay marka haddii aad tahay qof Soomaaliyeed oo danqanaya, soo celinta Soomaalinimada iyo sida loo rabo waa culays aan qof iyo laba iyo saddex iyo afar qaadi karin. Qof walbuu soo istaag dhinacaada ka qabo, qof walbuu soo istaag ee dheh inta horaan ugu filan, qof walbuu soo istaag ee dheh waxaan rabaa inaan caruurta aan aabbaha iyo awowaha u nahay uga tagno mustaqbal ka duwankan annagu aan leenno. Maanta anigu waxaan aaminsanahay, inkastoo caqabadayna hortaagan yihiin, in Soomaaliya sharafteedii iyo karaamadeedii ay taagan tahay meeshii hore meel ka wanaagsan. Waxaan aaminsanahay in madaxda waddanka maanta loo qiimeeyo si aan loo qiimeyn waqtiyadii hore. Waxaan aaminsanahay inaan ka dhabaynay inaan wada shaqayno dulqaadanana. Waxaan aaminsanahay inay joogaan madax Soomaaliyeed oo idiin caddaysa kana fog inay xoolihiinna musuqmaasuqaan. Waxaan aaminsanahay inaan bilownay kuna dhiiranno waxaan hore loogu dhiiran jiray. Dhiiranaantaas waxaa laga rabaa qof walbo Soomaaliyeed. Dhiiranaantaas waxaa laga rabaa xildhibaan walbo baarlamaan ku jira, madaxweyne goboleed walba, sheekh walba iyo wiil iyo gabar walba oo jaamacad ku jira. Dalka dibaddiisa marka aad u baxdo, dadka Soomaaliyeed oo taga meel walba waxay ku qanacsan yihiin inay isbitaal u baxaan, waxay ku qanacsan yihiin inay caruurtooda u diraan iskuul, waxay ku qanacsan yihiin inay raadiyaan dal ajnabi ay ku noolaadaan. Taasaad barbar dhigaysaa waddamada dunida ugu qanisan mid ka mid a, badda Afrika ugu weyn, dhulbeereedka ugu ballaaran, kalluumaysiga ugu badan, shidaalka iyo macdanta ugu badan, meesha uu ku yaallo qiimaheeda waddankeenna intuu yahay. Inta aan ku mashquulsannahay waddan hebel baan caruurtayda geyn doonaa mustaqbalka, kulligeenaan gacmaha isqabsanno, aan dhisno Soomaaliya ka duwan Soomaaliyadii hore. Oo haddii aad ganacsada tahay, ha ka cabsan dowladdaada, ganacsigaada haysato uu kuu bulaalayaa markaad dowladdaada garab istaagto. Haddii aad sheekh tahay, ha ka cabsan dowladdaada, kulligiina soo imaada, u sheega ummadda Soomaaliyeed shabaabku sida ay u khaldan yihiin, aanay diin islaan u haysan. Haddii aad odayaal dhaqameed tihiin, haddii qolo ay meel degan tahay iyadoo barwaaqaysan tahay oo nagaatay, u sheega kuwa kale, dhaha annagaa garanayna sidaas u xallisaan. Haddii aad dumar Soomaaliyeed tihiin oo diinku u soo dhintay dalka Soomaaliyeed, codkiina kor u qaada. Haddii aad tihiin dhallinyarada 75% ah oo ah kuwa shacabka Soomaaliyeed ugu badan fursadna u baahan, ha suginina in wax la idiin qabtay istaaga, isu taga, wax qabsada. Waxaan leeyahay aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arkay isimadii oo dhan uu boqorku ugu horeeyo, madaxdii reer Puntland, odayaal Soomaaliyeed iyo culummadii. Waxaan rajaynayaa in maanta ay noqoto maalin bishaaraysan oo ka tilmaaman taariikhda ummadda Soomaaliya oo maadsantihiin.